mulkiilaha ganacsiga ee sharafta leh wakiilka mpesa qaabkan soo socda ayaan lacag ugala bixi karnaa garaac xidig 727 gees kadib geli lambarka gaarka ah ee ganacsiga dooro lacag la bax kadib taabo wakiilka mpesa marka aan gelino lambarka wakiilka kadib waxaan gelinaynaa lambarka kaydka waxaan gelinaynaa cadadka lacagta ee aan la baxayno lambarka ugu horeeya intaan doorano ayaan dalabka xaqiijinaynaa si aan u dhameystirno waxaan gelinaynaa lambarka sirta ah ee hawlwadeenka dalabkeena maadaama la gudbiyay fariin gaaban ayaa mpesa inaga soo gaaraysa waad mahadsan tahay mpesa safaricom si wadajir ah aan horay ugu tallaabsanno